maamulka degmada dool oo soomaaliya saraakiisha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka degmada ayaa ku guuleystay inay heshiis dhexdhigaan beelo walaalo ah oo bilooyinkii dambe ay dagaalo ku dhex mareen degmadaasi kuwaasi oo ay ku nafwaayeen dad shacab ah kuwa kalena ay ku barakaceen waanwaan ay bilaabeen maamulka degmada kan gobolka iyo odayaasha labada dhinac ayaa ugu dambeyn dagaalkaasi looga gaaray heshiis la dhexdhigay labada beel gudoomiyaha degmada dool oo soomaaliya iyo labo ka mid ah ugaasyada matalayay labada beelood ee uu dagaalka dhex maray waxa ay u mahad celiyeen cid waliba oo gacan ka geysatay xalinta dagaalkaasi annagoo dhammaantana ilaahay subxaanahu watacaala ka baqayno carabkanaga iyo hadalkayagaba ilaalinay meelaha boogta leh ee wax kala fogeyn karana in laga fogaado ayaan ku dardaarmayaa waxaa nala jooga xildhibaanka taliyaha guutada iyo saraakiisha qeybeeda kala duwan iyo maamulka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad annaga waxaan sheegaynaa inay nabadanaga go-an tahay haddii reer moga maxamed daacadda ay ka tahay walaalnimada iyo ehelnimada iyo ashiirinimada annaga reer gobol waa naga daacad nabaddi waan qaadanay si buuxdaan u qaadanay si buuxdaan u qaadanaynaa waxaa jira nabaduna waxay sal ka noqonaysaa gabaaweyn iyo reef ummadda ka noqonaysa xildhibaan cusmaan iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ayaa ka hadlay iyagoona soo dhaweeyey heshiiska labadaani beelood ee ku dagaalamay degmada dool oo soomaaliya la kala dhex dhigay sida aad u fadhiisaan oo nabadda u wada qaadateen oo sabaanta isugu herteen waa arhanaa in baraatika la muujiyo hadda waaba fadhiisaan wax wanaagsan waay in arrintii laga dhabeeyo wax kalaan ku dari maayo hal qodobaan rabaa waxaan rabaa 10 oday oo reer gabaaweyna iyo 10 oday oo reer fuqmo halkaa inay soo istaagaan oo isasalaamaan oo xabadka la isasaaraan rabaa la istaago oo heshiiskaa laga dhabeeyo oo intana soo istaaga xabadka la isasaaro la isasalaamaan rabna walaalayaal annaka maxkamadda ciidamada qalabka sida mataqaana ay maanta halkan fadhiso waxaa markhaati ka nahay una gudbin doonaa madaxda naga dambaysa wakiilka ka nahay wixii halkan lagu heshiiyey macnaheedu waxa waaye qabiiladan waxay ku dagaalamayaan ulla ma ahan toorayna ma ahan baakadna ma ahan waxay ku dagaalamayaan waa hub wixii hub ah naa sharciyadda hadda dalku u dejisa waxa qaadayo waa maxkamadda ciidanka qalabka sida oo loogu talagalay ciidamada qaladaadka ka dhacayo iyo qaladaadka dadka hubaysan oo qaabka ciidannimo u huraysan ka dhacayo iyo kuwa dowladda kasoo horjeedo fallaagada ah deegaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya beelo walaalo ah oo dagaalkooda salka uu ku hayo dhulal iyo waxyaabo la mid ah waxaana dagaaladaasi qaarkood ay ku soo aadaan xilli dalka ay ka taagan yihiin xaalado kala duwan abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city